madaxweynka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha waaxeedada, saraakiisha wasaaradda iyo shaqaale weynaha bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeedada saaka kulankeenan ama aynu saaka halka u taaganahay waa taa wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud ay sharxeen. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markaan u bandhignay baahida wasaaradda ee ku saabsan dhinaca dhismaha oo aan muddooyinka u dambeeyeen aan wasaaraddu aana dhisma kusoo kordhin, shaqaaluhu kordhay. Wasiir ku-xigeenkii cusbaay wasaaradda cadaaladda uu madaxweynuhu noo soo magacaabay, markaanu baahiyaadka aan u dhignay madaxweynaha, waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa inuu nala gartay oo naga aqbalay in qaybtan aynu saaka dhagax dhigayno in lagu kordhiyo xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda, taasoo baahi weyn ka tari doonta adeegii halkan ummadda loogu qabanayay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wasaaradda maaliyadda baan ugu mahadcelinaynaa oo nala garatay, wasaaradda howlaha guud oo hawshan diyaarisay, oo maantana wasiir ku-xigeenkii goobjoog nala yahay, isla markaana inta dhismahaasi dhammaanayo la socon doonta maraaxilka uu dhismahani mari doonana. Wasaaradda howlaha guudna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, waxaynu ku jirnaa xaalad dhaqaale, waxaynu ku jirnaa xaalado abaareed, waxaynu ku jirnaa xaaladihii COVID-19 ku inuu saameyn badan ku sameeyey. Haddana lagama maarmaan bay noqonaysaa meelaha qaarkood ee nugulkeenna gogolista in haddana dee la taabto oo wax laga qabto si adeeguna halka aanu adeegii loo qabso bulshada loo qabanayo aanu meesha uga bixin, taasina lagama maarmaan bay noqon doontaa. Shirkadanna waxaan rajayn doonaa inay sidii qorshuhu ahaa ee wasaaradda maaliyadda, guddiga qandaraasyada, wasaaradda howlaha guudna ee naqshada soo dejisay, shirkadan waxaan rajaynaynaa inay sidii ugu wanaagsan u fuli doonto muddadii ay ku fulin doonto haddii ilaahay ka dhigo. Goobjoogna aynu ka ahaan doonno insha allahu tacaala inaynu maalin dhow aynu xadhiga ka jari doonno si loogu daboolo baahidii keentay dhismahan in la dhiso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha agaasimaha waaxeedada, agaasimaha guud. Waxaan mar labaad halkan isna uga mahadnaqayaa Axmed Xasan oo aadan oo ahaa agaasimihii wasaaradda cadaaladda oo dhowaan u wareegi doona wasaaradda shaqagelinta muddadii uu runtii halkan ka shaqeynayana. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leenahay insha allahu tacaala allah inoo fududeeyo, allah inoo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.